xisbiga talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyn u sameeyay dhalinyarada muruq iyo maskax kuwaas oo ku soo biiray xisbiga kulmiye. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye oo ugu horeeyo gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbigaasi Maxamed Kaahin oo ahayd mid hadal kala duwan laga soo jeediyay ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay munaasabadaasi. Dhalinyarta halkan maanta madasha loo fadhiyo ee kulmidoway inay ka mid noqdaan oo wax ku darsadaan oo la walaaloobaan xisbiga kulmiye aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Idin soo dhaweynna wax wanaagsan baa samayseen. Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada ku soo biiray xisbigaasi kulmiye oo ku hadlaya afka dhalinyarada muruq iyo maskax. Waa dhalinyaro ku bahownay gobolka Mooyinjeer, waxa ay ka soo dhigantee xisbiga Wadani. Waxaan taageero buuxda u fidiyey Muuse Biixi Cabdi. Waxaan maanta doonayaa inaan dhalinyarada u sheego Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda kulmiye marna inaanay codkiina dayacayn, marnaba inaanay innaga ina dayacayn. Goontii iyo gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye isagoona gacmo furan ku soo dhaweeyay dhalinyarada ku soo biirtay xisbiga talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye. Waxaanu yidhi aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aadna waan u soo dhaweynayaa dhalinyaradan aqoonyahanka ah ee haldoorka ah ee samaysatay ururkan. Maanta halkan aynu xafladdiisa ugu dabaaldegayno ee ku midoobay in ay aqoon-yahannimadooda kaga midoobaan waayaha dadkooda iyo dalkooda ka jira. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Kulmiye urur xisbiyada dheer yahay waa marka ugu horeyse. Dee wuxuu leeyahay oday siyaasiya oo qarjajaasa oo muddo konton sannadooda siyaasadda ku soo jiray oo muddadii ugu dheereed halganka soo hogaamiyey ayaa taradiisa iyo waayaragnimadiisa xagga dambe ula fadhiya. Waxa uu kaloo leeyahay dad haween leh, dhalinyaro leh, aqoonyaha leh, waayeel leh oo jamhuuriyadda Soomaaliland sida u dhantahay ka kooban halka ay ka dhaqaaqayaan ay tahay qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliland in la ilaaliyo. Waxriin Maxamed Koosaar, Star TV, Hargeysa.